maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadii foosha xumayd ee labadan beriba socotay ee ka dhacday maamulka Soomaaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo ahayd dhacdo aad iyo aad u fool xun oo aan dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka bini'aadanimada midnaba aanan ku jirin. Oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo adduunyada joogaba ay falcelin badan ka suubiyeen, ayna aad uga xumaadeen. Dadkaas sida na loo xaqiijiyey, 90% waa dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed, una tegey meesha inay si bini'aadannimo leh ay uga shaqaystaan, nolol ka suubiyaan, ayna u tegeen in ay nabad ku helaan, nabadna ku noolaadaan. Ficilkii asaga ahaa sida lagu bedelay oo dadkaas loo dhibaateeyey aad iyo aad iyo aad baan uga xumnahay. Waana cambaaraynaynaa, wax aan filaynayna ma aha, wax dhaqan bini'aadannimo lehna ma aha. Intaas kadib waxaan u soo jeedinaynaa maamulka Soomaaliland dadkaas muwaadiniinta ah oo Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo dad muslim ah, haddii aad u aragtaan inaad deegaanadiina aysan joogaynin ama aysan ku noolaan karin si xornimo leh oo bini'aadannimo leh, ayagii ilmahoodayaan la kala rarin, ayagii xoolahoodayaan la kala rarin, nin saaka gurigiisa ka soo tegay asagoon ilmaha ku noqonayaan la raafin oo baabuur la saarin, inta waqti la siiyo shalayba ayagaa yimide, ha la yidhaaho walaalayaalow naga noqda, ha la yidhaaho. Laakiin si dhaqanka bini'aadanka ka baxsan yaan lagu suubinayaan leeyahay soo jeedinayaa. Waxaana sugaynaa haddii ay bini'aadanimo jirto maamulka Soomaaliland iyo maamulka Laascaanoba inay jawaab degdeg ah naga siiyaan. Dadkaas qaabkay u rareen qaladka ka jiro iyo xoolahoodii meel uu ku dambeeyey iyo xuquuqdii iyo aasaasiga ahaa ay ku lahaayeen deegaanadaas inay helaan. Ilaa iyo hadda waxaan maqlaynaa inay ficiladii gurracnaa ay socdaan oo dadkii hooyo iyo cunugeeda la kala raafaayo uysan weli joogsanin, oo dareenka dadka Soomaaliyeed iyo dareenka ummadda dhan ay soo jeediyeen aan hal marna aanan wax isbeddela aanan lagu samayn. Waa arrin aad looga xumaado. Waxaan codsanaynaa marka maamulka Soomaaliland inay jawaab degdeg ah ka bixiyaan dadkaas muwaadiniinta ahna, haddii lasoo rarayo ayagii hantidooda aan la kala rarin, ayagii ilmahoodana aan la kala rarin, si xornimadii ay shalay ku tegeen maanta ay ku soo noqdaan. Waxaan u mahadcelinaynaa maamulka Puntland oo runtii dareen bini'aadanimo suubiyey, oo maamul iyo dowladba shacab iyo dowladba uga mahadcelinaynaa sida ay ugu gurmadeen dadkaas walaalahooda ah muwaadiniinta ahoo oo la dhibaateeyey, sida ay ugu gurmadeen, ay u soo dhaweeyeen, ay u dejiyeen. Ayagana waa uga mahadcelinaynaa, ugu horreeya madaxweynaha ilaa iyo maamulkiisii shacabkiisaba aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Tallaabada kaleoo ku xigtoon qaadayna waxay tahay maamulka, waxaan u xilsaarnay guddi ka kooban 5 wasiir oo arrintaas sida ugu dhaqsaha badan u sameeyo baaris, tagana goobihii ay waxaan ka dhaceen si dadkii gurmad iyo badbaadaba ay u helaan, una gurmado una badbaadiyaan. 5 wasiir aan u saarnay, waana soo baxeen, shaqadii bay bilaabi doonaan. Waxayna ka shaqayn doonaan sidii dadkaas loogu gurman lahaa, dibudejinna loogu samayn lahaa, deegaanadoodiina loogu soo celin lahaa, ninkii meesha uu joogo ku qanacsanna nolol loogu raadin lahaa, ninkii deegaankiisa ku soo noqonhayana dibudejin loogu samayn lahaa. Annagaa diyaar la ah inay deegaanadooda ku soo noqdaan. Wax laalay wixii oo ku baxaya oo lagu soo rarayana diyaar aan u nahay. Wafdigaas wasiirada ahaana ka shaqayn doono, oo 5 wasiir ka kooban: wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka qorsheynta, wasiirka
gargaarka wasiirka gaadiidka iyo wasiirka caafimaadka wasiiradaasna waxaan ka rabnaa sida ugu dhaqsaha badan inay u bilaabaan dadkaas sidii loogu gurman lahaa ayna u tagaan goobaha ay joogaan dadka iyo waxay qabaanna ay jawaab degdeg ahna naga soo siiyaan gurmadna ay soo suubiyaan markii intaas laga tago waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo ay ficilkan guracan ay dhibtay oo falcel ka falceliyey ama dareenkooda ka sheegay inay ka xun yihiin aada iyo aaday u mahadsan yihiin waxaan codsanaynaa beesha caalamka dowladda federaalka soomaaliya ganacsatada soomaaliyeed cid kastoo wax garanayso cid kastoo wax ilaahay siiyey in dadkaas gurmad deg deg a loo fidiyo sida ay dowladda Puntland ugu gurmatay in loogu gurmado tallaabo deg deg ah oo loogu gurmanayana la qaado.